bismi illaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal halkani waa k n n ku soo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo sheegay inuu dhowaan soo dhisi doono xukuumad wax ka qabata dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabiga soomaaliyeed qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka banaadir oo ka walaacsan in mar kale ay dhibaato ka soo gaarta rasaasta loo adeegsado dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka jubbaland waxa ay sheegeen in la wareegeen xaruntii al-shabaab ee ka abaabuli jirtay weerarada qaraxyada golaha kuurtida somalilan iyo maxkamadda sare ee maamulkaasi oo ku biiray xal u helidda khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka gaadiid la sheegay inuu sahay u siday ururka al-shabaab oo lagu qabtay deegaanka baxdo ee gobolka galgaduudo weerar lagu qaaday goob lagu caweeyey oo ku taala caasimadda norway iyo ciidamada ruushka oo duqeyn xoog leh weli ka wada xiryaha ay degan yihiin ciidamada dowladda ukrain u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna waa duhurnimo sabti a 25-ka bisha lixaad ee juun sanadka 2020 intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka ronaa uu soo saaray cali suxeyfa waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono burhaan diini faarax iyo anigoo ah amal xasan sheelila iminkana isagoo dhammaystiran aynu ku bilowna ee xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka xamse cabdibarre ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay kulankii baarlamaanka ee maanta markii codka la siiyey kadibna waxa uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad wax ka qabata dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabiga soomaaliyeed sida warkaan ugu faahfaahinayo wariyaheena axmed maxamed ibraahim 200 xildhibaan oo ku furmay maanta guntinka fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa dhammaantood codka kalsoonida waxay ku siiyeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare kadib markii la akhriyey warqad qoraal ah uu soo diray madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuna dalbanayay meelmarinta ra-iisul wasaaraha waxaan idinka codsanayaa inta ra-iisul wasaaraha oo gool in codka la siiyo gacantaha taagan dijiya inta diidan gacanta ha taagin ka aamustay intii ka aamustay gacanta ha taagin xildhibaana sharafta caaliya aad ugu mahadsan tihiin koorumka xildhibaanada noo fadhiya waa 200 xildhibaan dhammaan waxay u codeeyeen ogol wax ka aamustay waxa diidi ma jiraan sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha madaxaawintiis waa ansax ra-iisul wasaaraha soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baaje yuusuf axmed oo fadhiga maanta ee golaha shacabka goobjooga ahaa ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo u dhaariyay xamse cabdibare ra-iisul wasaaraha 20-aad ee soomaaliya ra-iisul wasaare gacantaa kitaabka saaray waxaana diga daba odhan insha allah dhaarta uu isku rujeenayo waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala xamse cabdibare ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo ka hor hadlayay fadhiga xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday inuu soo dhisayo xukuumad ka jawaabi karta baahiyaha haatan dalka ka jira waxaan dareemayaa mudane gudoomiye farxad aada u weyn kalsoonida ay siiyeen si guud ay ii siiyeen oon kala hadlahayn walaalahayga sharafta leh xildhibaanadeenna qaranka isla markaa waxaan dareemayaa culays aad u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationiska iyo filashooyinka ay iga qabaan runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaalla marka laysku maajgareeyo ama laysu balance gareeyo cabsi badan bay gelinaysaa laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan waxaana hubaa haddaad i garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doonna haddii ilaahay iraado xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin
sida aynu la wada socono waxa maanta dalkeenna waajahaya abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntano gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen walaalayaal anigoo ka duulaya halkudhaggii madaxweynaha mudane xasan sheekh maxamuud oo ahaa soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga garsoorka iyo cadaaladda la tacaalida abaaraha dib u heshiisiinta wadahadallada walaalaheen somaliland dimuqraadiyeynta dalka kobcinta dhaqaalaha maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrima dibadeed oo ku qotonta danaha dalka waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wadatashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda qaybaha bulshada waxaana hortiina ka ballanqaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh laguna soo xulay aqoon karti hufnaan khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira hirgelinaysa xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh hadii allayd kaftan yar haddaan ku darana waxaan codsanayaa markaan xukuumad soo dhisana sidan oo kale maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo ee 15 bishan loo magacaabay dhinaca kalena madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ansixinta ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare oo 15 bishan u magacaabay madaxweynuhu sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soomaaliya mahad ballaaran ayaan u rajaynayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ay la qaatay magacaabista ra-iisul wasaare xamdi waa xamse cabdi bare oo aan markii horeba ku soo xulay aqoonta iyo kartida hoggaamineed ee uu leeyahay howlaha hortabinta u leh dalkeena madaxweynaha ayaa tilmaamay rajada shacabka soomaaliyeed ay ka qabaan dhismaha xukuumadda taya leh oo ka shaqeysa samata bixinta dalka soomaaliya xaqiijinta yoolka soomaaliya oo heshiis ah dunida heshiis la'ah waxaan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaare xamse cabdi bare in uu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa xoojinta amniga gurmadka abaaraha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha adeegyada bulshada dib u heshiisiinta dhammaystirka dib u eegista dastuurka xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ay soomaaliya la leedahay dunida madaxweynaha soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee hor yaalla isagoo ugu duceeyay in uu ka soo baxo mas-uuliyadda culus ee xilka loo dhiibay shacabka magaalada muqdishona waxa ay hadda si gaara uga walaacsan yihiin in mar kale dhibaato ay kasoo gaarto rasaasta sida dabaaldega ah ay u ridaan ama loo rido waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo xilliyada dabaaldegu dalka ka jira gaar ahaan maalmaha xorriyadaha ama maalmaha kale ee dalka doorashooyina ka dhacaan ciidamada rasaas meelood aan loo meeldayin ay ridaan warkan waxa inoo faahfaahinaya wariyaheenna cabdiraxmaan axmed gacal rasaasta noolnool ee la adeegsaday dabaaldegyada munaasabadaha xornimada iyo marka madaxweyne guuleysto waa u dhibaato shacabka muqdisho waxaa rasaastan dhulyaal u ah shacab fara badan halka qaarna ay god u galeen caawa waxaa la filayaa munaasabado loogu dabaaldegaya 26 juun oo ah maalinkii gobollada waqooyi heryihii gumeysiga ay iska qaadeen islamarkaana xornimada ay ka qaateen ingiriiska halka 1 luulyona loo dabaaldegi doono markii ay koonfurta iyadana xornimadii ay ka qaadatay talyaaniga shacabka muqdisho caawa oo kale waxaa hurdada ay uga salalaan rasaas loogu dabaaldegayo 62 sano ka hor markii ay gobollada waqooyi xornimada ay ka qaateen ingiriiska rasaastan ayaa shacabka waxyeelo u geysatay iyadoo sidoo kale hurdada ay ka kiciso caruur iyo dad da'ah oo laga yaabay inay xanuuno kala duwan qabaan shacabka ayaa qayb weyn waxay hore uga qaateen ay u xusul duubteen sidii xorriyadda aan hadda heesana loo heli lahaa dabaaldegga 26 juun waa astaan qaran ee maahan astaan dhiig sida badi shacabku ay qabaan waana maalin ku suntan qalbiyada malaayiin soomaaliyeed kuwa oo goobjoog u ahaa xorriyaddii ay qaateen gobollada waqooyi ee somalilan ka hor inta aysan 4 maalin kadib la midoobin gobolladii koonfureed 1 luulyo 1960 bil ka hor ayay ahayd markii rasaas loogu dabaaldegayay guushii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 50 qof halka 3 ruux oo kalena ay u geeriyoodeen doctor ismaaciil yuusuf feete oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaal jadiira ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa ee dowladda
in la joojiyo rasaasta noolnool ee loo adeegsanayo dabaaldegyada. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago dowladda, booliska Soomaaliyeed, madaxweynaha la doortay asiga laftiisa. Min fadlikum, dadka Soomaaliyeed haddii la dabaaldegayo dunida waxaa jira wax lagu dabaaldego la yiraa buler, oo ah waxyaabo aan lagu dhaawacmaynin. Waxaa qalada in ummaddii Soomaaliyeed ayagoo farxad iyo raynrayn kusoo dhaweynaya madaxweyne cusub oo isdhahayaan dhibka ka baxdeen inay dhib loo keeno, dhaawac la gaarsiiyo dad yow badan oo abriyaa ah oon waxba galabsanna ay nafsadooda ku waayaan. Marka waxaan kula tali lahay dadka ay waxyaabaha quseeyaan in sharci laga soo saaro dabaaldegyadaas, oo la joojiyo xabadahan hawada loo gamaayo, oo dadka masaakiinta lagu argagaxgelinaayo, oo haddana dadka dhaawaca loogu geysanaayo, oo dhibaatooyinka iyo dhibka markasta ummadda dib loogu celinaayo. Taas waxa weeyaan waawaanada ugu dambe. Maasanti KNN ayaa waxay xog ku heshay in dadka ka agdhow goobaha ee dabaaldegyada waaweyn ay ka dhacayaan sida madaxtooyada, xarunta gobolka Banaadir iyo daljirka Daasoon ay bilaabeen inay ka fogaadaan goobahaasi maadaama ay yihiin goobihii ugu badnaa ee khasaaraha dhaawacyada iyo dhimashadaba dadku uu ka soo gaaray. Horey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kami ayaa u soo saaray amar aha inaan la ridi karin rasaasta loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda, balse amarkaasi ayaa noqday mid aan dhaqan gelin. Todobaadkan lama oga sida uu xaalku noqon doono. ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay la wareegay xaruntii Al-Shabaab ee laga abaabuli jiray weeraradii qaraxyada. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray. ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ayaa howlgal la qorsheysan saacadihii aynu ka soo gudubnay ka sameeyay deegaanna hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Inta uu socday howlgalka waxaa suura gashay in gacanta ay ku dhigaan ciidamada xaruntii ugu weyneed ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen agabka kala duwan ee ay ka sameeyaan miinooyinka dhulka, kuwa gawaarida iyo guryaha kuwa lagu xiro, taa oo ku taala deegaan lagu magacaabo Barjala oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sidoo kale sheegay in ay ku raadjoogaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale oo maalmihii la soo dhaafay ciidamada dowladda howlgallo kala duwan ka waday deegaanna hoostaga magaalada Kismaayo iyagoona halkaasi ku soo bandhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka sheeganayaan guulo howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaan dhinaca magaalada Kismaayo u jira 60 kilomitir. Hase yeeshee ciidamada saraakiishooda ayaa xilligan sheegay in ay ku sugan yihiin deegaankaasi, sidoo kalena ay sii wadi doonaan howlgallada, waxaana ay xaqiijiyeen in maalmaha soo socdana ay tegi doonaan deegaano kale oo hor leh oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyey weerarada qorshaysan ee ay ka geystaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo, halka oo ay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Golaha guurtida Somaliland iyo maxkamadda sare ee deegaanada Somaliland ayaa ku biiray xal u helidda khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Farxaan Maxamed Xuseen warkaan hayno faahfaahiyo. xilligu khilaaf xooggan u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, khilaafkaasina uu salka ku haya doorashada madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa soo farageliyay xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland iyo maxkamadda sare ee maamulkaasi. Golaha guurtida iyo maxkamadda sare ayaa ka shaqayn doona sidii xal lagu gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Siciid Libaax oo ka mid ah golaha guurtida ayaa sheegay in golaha guurtida iyo maxkamadda sare ay la wareegeen cabashooyinka taagnaa, isagoona sheegay inay xal ka gaari doonaan khilaafkaasi. Waxaa soo kordhay baa filaya saaka guddoomiye wuxuu noo sheegay Saleebaan guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu noo sheegay ma inay arrintan ku jiraan muddada ay ku jiraan shirgudoonnada labada gole iyo labada kuwa ugu sarreeya Saleebaan iyo Cabdirasaaq iyo maxkamadda sare ay ku soo biiray arrinta iyagaana dhammaynaya oo ku jira isaga iyagaana arrintii qaaday. Qoladan kalena saaka iska dega baa lagu yidhi filayasaan walalka ku maqlayo waxaa filayaa inay qoladaasi baa la wareegtay arrinkii iyagaa la wareegay. Marka
arintaas waxa ku jirtaa uun imika in la dhameeyo laga yeeso Soomaaliland saddexda gudoomi dalka xil ba ka saaran waanay shaqeynayaan waxa weeye markaan xaajada galo ee arinta guda galo ee aanu isaragno xukuumadda iyo aanu iyo isaragno mucaaradka isaragno annaga hawsha fars dhameeyneyna si kastaba ha ahaatee wuxuu murun xoogan ka taagan yahay sidii loo qaban lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliland iyadoona xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku adkaysanayso furista ururada siyaasadda halka xisbiyada mucaaradkana ay doonayaan in doorashada madaxweynaha waqtigii loogu talagalay lagu qabto gaadiidka la shaqeeyay waa gaadiid la sheegay in uu sahay u waday Al-Shabaab ayaa lagu qabtay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed ayaa warka noo soo diray ciidamada amaanka dowladda federaalka ay ku galmadoog iyo ciidamada deegaanka ay ku sugan gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay qabtaan gaadiid wadashidaal sheegay in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiisha ciidamada amniga dowladda federaalka ay ku galmadeen ku sugan gudaha deegaankaas ayaa idaacadda kulmi u xaqiijiyay inay qabteen ku dhawaad 3 gaadiid oo waday shidaal kala duwan kuwaas oo ku socday deegaanka ay ka arimeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab gaar ahaan deegaanka Qaayib oo qiyaastii waa ka yar 4 kilometir u jira degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in xogtan ay heleen markuu ka soo baxay magaalada Gaalkac ee gobolka Madow isla markaasna ku guuleysteen gacanta ku dhigan dhanka kale maamulka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa ka biidiiday inay ka hadlaan wararka sheegaya in ciidamada amaanka dawladda federaalka ay ku galmado gacanta ay ku dhigan shidaal fara badan oo loo waday deegaanka ay ka arimeen dagaalamayaasha Al-Shabaab qabashada baawurtan la sheegay inay wadaan shidaal loo waday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaysa xilli bartamaha bishaan dagaal qasaare weyn dhaliyay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaana qayb badan oo ka mid ah gobolka gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Baxdo ka socda howlgal ballaaran oo si maalaa u sameeyaan ciidamada amaanka dawladda federaalka ay ku galmadeen ku sugan gudaha magaaladaas iyo culimada deegaankaasi kuwaas oo sa kaashinaya xogaha iyo wararka la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab waxayna ka wadaan deegaano badan oo kaabay ku haya degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Azad halka warkaas dhigaystayaal kala socotaana waa shabakada wararka Kenan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho markana waxaan eegayna wararka caalamka amal diyaaradaha dagaalka ruushka ayaa duqeyn xoog leh ka wada xiriyaha ciidamada Ukraine ee ku yaala galbeedka iyo waqooyiga dalkaasi warbaahinta Ukraine ayaa baahisay in la duqeyo in ka badan 10 xero oo ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin gobolada ku yaala waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi ilaa iyo 6 gantaal ayaa ku dhacay maanta xerada militariga Ukraine iyo Forif oo saaran badamada wasaaradda gaashaandhiga Ruushka waray soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku keysanayaan hubka ay dawladda reer galbeedka Ukraine geeyeen oo ay siiyeen dawladda dalkaasi Ukraine ugu dambeyntiina inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku nafwaayay in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar toogasho ah oo ka dhacay goob lagu caweeyo oo ku taala caasimadda Norway ee Oslo booliisku waxay sheegeen in goobta la weeraray rasaas badan lagu furay taasoo keentay in qasaaruhu uu kordho ilaa laba qof oo la toonsan yahay iyo qoryo ay wateen ayaa la xiray sida laga soo xigtay saraakiil u hadlay ciidanka booliiska warka booliiska waxaa sidoo kale lagu sheegay inuu weli socdo baaritaan ku aadan halka weerarka laga soo abaabulay waxaana sidoo kale su'aalo la weydiinayaa dadka la hayo goobta la weeraray waxaa la sheegay in si gaar ah ugu caweeyaan dadka isku jinsiga ah ee isguursada ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Gahr Støre ayaa wararkan ku tilmaamay mid argagax leh oo ka dhan ah amniga iyo xasiloonida sidoo hadalka u dhigay wadahana dhageystayaal warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa